bishii maaj 2019 waxaa baarlamaanka federaalka ku jiray khilaaf iyo guux ah in xilka laga qaadayo gudoomiyihii markaas sheekh aadan madoobe sharif xasan sheekh aadan oo soo abaabulay xildhibaano badan si uu kursiga ugu soo laabto ayaa waxaa dhanka kale ugu rogay aadan madoobe oo fadhi buuq badan ka dhashay kadib sheegay in xukuumaddii la riday madaxweynahana laga doonayo in uu soo dhiso xukuumad cusub marka la eego sheegashada aadan madoobe ma jirin mooshin xukuumadda laga keenay ma jirin dood laga yeeshay riditaankeeda mana jirin khilaaf weyn oo bannaanka u soo baxay kadib markii aadan madoobe ku dhawaaqay in kalsoonidii lagala laabtay cumar cabdirashiid iyo xukuumaddiisii waxaa si deg deg ah u soo dhoweeyey madaxweyne sheekh shariif oo malaha isaga oo aan la ogeyn qaati ka taagnaa cumar cabdirashiid waxaana uu sheegay in uu soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub sidoo kale waxaa soo dhoweeyey ergeygii qaramada midoobay ee soomaaliya ee xilligaas axmed waled cabdalla cumar cabdirashiid ayaa si weyn isaga difaacay ku tumashada sharciga waxaana uu sheegay in cidda la riday ay tahay aadan madoobe oo sharciga ku tuntay waxaa arrintaas ku taageeray xildhibaano badan oo caddeeyey in aan ajendaha aysan ku jirin wax cod ahna aan loo qaadin xukuumadda madaxweyne sheekh shariif waxa uu ka noqday go'aankiisii waxaana uu ugu dambeyn iscasilay aadan madoobe haddaba marka la eego muuqaalada laga soo duubay kulankii maanta ee kalsoonida lagala laabtay ra-iisul wasaare kayre waxa uu ahaa mid fowdo ah ma jirin mooshin horay loo shaaciyey haddii aanu sir ahayn iyo cidda saxiixday ma jirin wax dood ah oo ka dhacday mooshinka oo xildhibaanadu ay yeesheen sidoo kale waxaa muuqatay in codayntaba aan la tirin ee ay isku xigeen ha la codeeyo ha la tiriyo iyo xukuumaddii waa dhacday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka baxay mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ugu dambeeyey ayaa ka duwan madaxweyneyaashii uu ku eedeyn jiray cayrinta ra-iisul wasaarayaasha waxaana ay ku qaadatay in ra-iisul wasaarihiisii uu cayriyo isla maalin gelinkeed halka xasan sheekh ay ku qaadan jirtay bilo waxaa taas ka sii daran in uu noqday madaxweynihii u horreeyey ee ra-iisul wasaarihiisa cayriya isagoo oo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay 6 bilood oo keliya waxaa hubaal ah in ra-iisul wasaare xasan cali kayre uu waayey saaxiibo badan oo golihiisa wasiirada ka mid ah kuwa fadhiyey goobta codaynta kuwa wejiga qarsaday oo aan ka soo qayb gelin fadhiga haddaba marka la eego qaabka codaynta u dhacday waxaa ra-iisul wasaaruhu xaq u leeyahay in uu isdifaaco eedeymaha loo jeedinayo iska difaaco sidoo kale waxa uu xaq u leeyahay in muuqaalka duuban iyo qaabka ay u dhacday kalsooni kala noqoshada uu ahaa mid fowdo ah taas darteedna dib loogu noqdo mooshinka haddaba ma isdifaaci doonaa mise waxa uu wareejin doonaa xilka